haddaanu nahay salaaddiinta iyo guddida beelaha habar jeclo ee isu xilqaamay hawshii dhexdhexaadinta khilaafaadka siyaasadda iyo arrimihii amniga waxaanu ugu horrayn u mahadnaqaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mahadda koowaad iska leh ee noo fududeeyey hawshii aanu gacanta ku haynay aqbalkeedana na siiyey mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxwaynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi oo saacad ka hor naga aqbalay hawshaas iyo wixii aan ula tagnay dhammaan isagoo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan saylici guddoomiyaha golaha guurtida salebaan maxamuud aadan gudoomiyaha golaha baarlamaanka maxamuud xeer faratoon gudoomiyaha maxkamadda sare aadan xaaji cali mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa iyagana guddoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan ciro iyo xisbigiisa oo naga aqbalay go'aammadii aanu soo saaray dhammaantood waxaan kaloo u mahad celinaa guddoomiyaha xisbiga ucid faysal cali waraabe oo isaguna naga aqbalay go'aammadii aanu halkan kan ka soo saaray dhammaantood waxaan kaloo mahad celinaynaa dhammaan dadkii nagu taageeray meel kastoo ay joogaan meel kastoo ay joogaan waxaannu waxaanu u celinaynaa mahad ballaadhan ducadoodii iyo taageeradoodii aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa hadda war-saxaafadeedka iyagu intaas ayuu ku wajahan yahay waa mahadnaq iyo halkay wax marayaan oo aannu u sheegno ummadda somalilan haddaan waxaan ku soo dhoweynayaa sida uu sheegay afhayeenka guddida saacad ka hor waan waxaanu kulannay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo sidaa uu sheegay waa heliyaan madaxweyne ku-xigeynka guddoomiyaha guurtida guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare waxaanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan qodobadii aanu soo jeedinay ee aannu ku dhexdhexaadinaynay khilaafka soo jireen in badan soo jiitamayey ee aanu soo jeedinney inuu madaxweynuhu goobtaas oo intaas soo qof joogto annaguna aanu u dhannahay inuu aqbalay dhammaanna uu u qaatay siday ahaayeen waan u mahadnaqaynaa madaxweynaha marlabaad iyo goobjoogayaasha kale oo ah dadkii madaxda dalka ahaa waxaanu u mahadnaqaynaa ilaahay baa mahad leh adeda saddexda xusbi qaran siiba ucud iyo waddani oo ahaa dadkii kalsoonida la siiyey oo iyaguna taageeradoodii sii daayey oo ay midyaa ka baxday waxaanuu mahadnaqaynaa salaadiinta somalilan oo dhowr meelood oo kalajaada ka hadlay waxaanuumaqanawaxaanuu mahadnaqaynaa beelaha somalilan oo ay ugu horeeyaan beesha awdal iyo selel oo si aan la arag oo la maqal u soo dhoweeyey miidyahana ka sii daayey waxaanuu mahadnaqaynaa ururada rayiga bulshada ururada nrayidka bulshada waxaanuu mahadnaqaynaa xusbi xusbiyada ururada qaar ka mid ah oo arinta nala qaatay culimo awdiinka dadweynaha reer somalilan meel ay joogaanba dadkaas taageerada muujiyey aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa halkaa waxaad mooddaa inay maanta kusoo ka bilaabantay midnimo deganaansho iyo isafgaransho ay qaybtoodii hore halkaa ku dhammaatay qaybaha dambena waqhti dhow aanu insha allahu shir loo dhan yahay oo madaxweynuhu qabto la isugu wada iman doono dadka stakeholderska iyo dadka waayeelka salaadiinta cid wal oo reer somaliland ah oo arrintaaso ay ay khusayso ay isugu iman doonaan waqti dhow bay bilaabmi doontaa waxaa ku jira oo aanaan ilaabi karaynin guddida guud ee beelaha garxajis iyo salaadiinta beeshaas oo si mug iyo miisaan leh <coughs> u soo dhaweeyey qodobadii aanu soo jeedinay eyaanu qaadanay waaanhawaxaan halka kan aanu uga soo jeedinaynaa ururada inta aan hadlin iyo inta hadashay ee na yeeshayba inta aan hadlin ee aammusan ina inay ku soo dhowaadaan inay nagu taageeraan guddoomiye cabdullaahi xuseen imaan cabdullaahi darewal waxaan leenahay waa ragga ku suntan dalka kan gobonnimo doonkiisa halgankiisa waayeelnimadiisa ee aan la ilaabi karin waxaanu u soo jeedinaynaa inuu aqbalo oo danaha uu leeyahay iyo hankiisa iyo arrimihiisa intaba uu u huro nabadgelyada dalka waayo cabdullaahi waa ragga maanta u sharaxan inuu madaxweyne dalka ka noqdo horena wuxuuga soo noqday jagooyin sarsare oo dalka ah wuxuuna ahaa raggii saraakiisha ahaa ee hoggaaminayay halgankii dalka waxaanu ka codsanaynaa inuu soo dhoweeyo arintaa oo arintaa naga yeedlo beelaha aanan sheegin ee faraha badan sida dan iyo duco sida beesha cabdala arab sida dad farabadan oo gobollada ka hadlay iyo intaanu ilownayba waa u mahadnaqaynaa waxaanu lenahay dalku ha dego dadku ha dego dadku ha nasteen shaqadu ha ka socdo awaxaanu iyana qu mahadnaqaynaa ganacsatada dalka reer somalilan wixii dambena halkaasaanu idin kala soconaynaa beelaha kale ee ballaarhan ee hadlay sida salaadiinta beesha sacad muuse oo iyaguna soo dhoweeyey iyagana waxaanu leenahy waa mahadsan tihiin allahu akbar midnimo afgarad wanaag inay guushu ku dhammaato qaybtooda hore ku soo dhammaatay qaybta dambena aynu iskaraacin doonno wuxuu ku urursanaa shirkan jaraa'id wuxuu daaranaa mahadnaq iyo inaanu ummadda u soo gudbinno madaxweynaha oo ugu dambeeyey dadkii aanu hawsha ay gaarka u khusaysay qodobadii aanu soo jeedinay ee aanu soo saaray oo aqbalay xilli dhowayd oo nagu qaabilay qasrigiisa in aanu intaa dadka gaadhsiino iyo mahadnaqaas unbuu daaranaa waxaanuu mahadnaqaynaa dhammaan ciddii ducada iyo talada isla kayo garab taagtay markii hore cid kasta oo soo dhoweysay oo go-aanka nala qaadatay cid kasta oo wixii aanu ka codsannay iyo wixii aanu uga baahanay baan isla kayo garab taagtay baan u mahadnaqaynaa dhammaan waxaan kale oo dadka dhammaan ugu baaqayaa in ilaahay laga boqo si cadrhada ilaahay inooga kor noqoto oo ilaahay inuu caawiyo oo hawlaheenu ay u hirgalaan oo u degaan oo aynuu xasilo inaynu ilaahay ka baqanaan dardaarmaya qodobka kalaan dardaarmaya waxaweeye oo aan gaar ahaan qolada debadda aada ula sii dardaarmaya in la joojiyo wararka beenta u badan ee aan saxa ahayn ee lagu faafinayo baraha bulshada ee kala duwan ee nabadgelyada iyo walaalnimada xumayn kara wudhimi ara in la ogaado sharciga islaamka haduu doono runhaduu xun yahay oo ay dhibi ka dhalanayso inaanu sharciga islaamk ogolan ma dibb wakastibobushadakasooinaaakusoo ururi aad o aad baumahadsantihiin waana u mahadnaqaynaa dhammaan dhalinyartii saxaafaddii nala shaqaysay oo aad iyo aad baanu idinkaga mahadinaynaa sida aad wararka meeel dhuldhaa dheer u gaadhsiiseen allah idin barakeeyo